laba maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka 12aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya kaas oo ay hadda hor yaalaan galal xasaasi ah oo dhinacyo kala duwan damacyahoodu ay ka dhaxarkaan fadhigan waxa loo arkaa inuu muhiim u yahay marka dhinac kasta dantiisa xagga siyaasadda ay eego laakiin sida loo kala guuleysan karo ayaa isweydiimo ay dul joogaan fiilada Soomaaliya iyo kooxaha damacyada kale siyaasadda Soomaaliya way ku jiraan madaxweynayaal hore iyo kulooyin diidan in la guuro ayaa leh hadda dana siyaasadeed oo kala duwan oo dhinac kastaba uu leeyahay aragti u gaar ah waxay qolo kasta doonaysaa inay taada meel mar ka dhigto inta uu socdo fadhiga afraad ee labada aqal aagga ugu muhiimsana waa wax ka beddelka dastuurka qabyada ee Soomaaliya oo muhiimad weyn ugu fadhiya darafyada loolamaya dadaalka fiilada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxweyne Xasan Sheekh wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre way weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa dadaal xoog la gelinaya sidii meelmar looga dhigi lahaa in la siiyo go'aannadii golaha wadatashiga qaran kuwaas oo ay si baan u diideen qaybaha siyaasadda waxay dhinacyadu kulamo gaargaara iyo kuwo wada jiraba la yeelanayaan xildhibaanada ka soo baxay deegaanadooda iyo kooxaha taageersan waxay ka dhaadhicinayaan qorshahan uu yahay mid u wanaagsan Soomaaliya habeenna koor intuusan madaxweyne Xasan Sheekh u socdaalin caruusha iyo Tanzania waxaa la xaqiijiyay inuu kulan gaar la yeeshay qaar ka mid ah kooxdiisa isku raranka oo kala hadlay arrimaha meelmarinta doonistiisa iyo inay ku taageeraan inkastoo ay xubnahan caddaynayaan xoguhu in madaxweynuhu ku qanciyo ugu yaraan in dagaal siyaasadeedka mashruuciisa ka dhankaa dib uga degaan waxaysan la soo dhiiran doodaha adag haddana weli qaarkood ayaa qabadooda ku wajahan sida qorshahan u taabagal ku noqon karo laakiin toddobaadyo ka hor xubnahan waxay si baan u dhalisanayeen aragtida wax ka beddelka dastuurka inkastoo kulankan kadib uu jiray qaraaca siyaasadeed madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka daashay nidaamka madaxtinimada ee baarlamaanku awoodda leeyahay isaguna uu doonayo inuu taariikh ka tago taasoo ah inuu abuuro jagada madaxweyne ku-xigeenka iyo haykalka dowladnimada oo aan lagu celinayn xildhibaano baarlamaan doorashooyin qof iyo cod ayuu sheegay inuu meelmar ka dhigayo waa himilooyin ay adag tahay inay meelmar ka noqdaan fadhiyada golaha iyadoo dooda dhinacyada oo dhan aan la caburinayna kulanka madashii badbaado qaran garabka banaanka jooga iyo madaxweyne Xasan Sheekha inta uusan dhammaan toddobaadkan fiilada Soomaaliya waxaa la xaqiijinayaa inuu kulan gaara ku dhex maraya qaar ka mid ah xubnihii madashii badbaado qaran ee aan xilal ka haynin iyo madaxweyne Xasan Sheekh kaasoo looga hadlaya mashruuca wax ka beddelka dastuurka bilo ka hor markii la saxay heshiiskii madasha wadatashiga qaran xubnahan ayay fiilada Soomaaliya casuuntay waxaana lagu daray qaybo kala duwan oo aan horey madashaas uga mid ahayn waxayna sheegtay in talooyinkooda la qaadan doono balse waxba lagama fulin sida xubnahan qayb ka mid ah ay ku doodeen dhammaan dhinacyada kala duwan waxyaabihii ay ka hadleen madaxweyne Xasan Sheekh ajendihiisa shirkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay inuu hoos u dhigo qanacsanaan la'aanta siyaasiyiinta saami qaybsiga ee beeshiisa ee banaanka jooga muujiyana sawir ah inuu la tashanayo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee garabkiisa oo uu qancinayo taas waa kaarta siyaasadeed oo horey madaxweynaha ugu shaqeysay balse dhinacyada siyaasiyiinta dibad jooga ayaan la ogeyn sida ay mowqifkooda ugu dhaganaan karaan wakiilada caalamiga ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadinaya in ka hor inta aan baarlamaanka la geyn dhammaan wixii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran loo baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed iyo dhammaan damaca dowlad goboleedyada oo midaysan taasna lagu heli karo oo kaliya in la aado miiska wadaxaajoodyada oo heshiis siyaasadeed lagu gaaro ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee Leserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho kooxaha wax ka beddelka diidan iyo dooddooda dhinacyo kala dano siyaasadeeda isuguna jira qaybo kala duwan ayaa xoogga saaraya sida ay ismeelmar uga dhigi lahaayeen in afka ciidda loo daro damaca fiilada Soomaaliya kooxahan maaha kuwa qarsoon waxayna caddeeyeen aragtidooda siyaasadeed iyagoo sheegay in dalka aan laga hayaamin karin halka uu joogo iyadoo la aadayo goob aan la aqoonin heshiis siyaasadeedna aan lagu ahayn laba madaxweyne hore ra-iisul wasaareyaal maamulka Puntland iyo xubno door oo siyaasiyiin ayaa si cad u diiday in haykalka dowladnimada wax laga bedelo sidaasoo kale la tirtiro jagada ra-iisul wasaaraha waa ay sheegeen inay tahay mid awoodda kala qaybinaysa balse haddii la qaato nidaamka madaxtooyadu ay meesha ka baxayaan awoodaha fulinta iyo tan baarlamaankaba oo ku dhisan awoodo isku dheeli jira haddana saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida uu ku taagan yahay dhinacyadan awooddooda iyo dooddo inay wax u goyn karto iyo in kale waxaa laga eegi doonaa toddobaadkan lagu soo wajahan marka la furo galka arrimahan oo hor yaalla baarlamaanka 12aad laakiin in fadhi wadajira lagu furayo iyo in kale weli dood ayaa iyana ka jirta gudaha golaha baarlamaanka ra-iisul wasaare Xamse oo Axmedooba loo diray wasiirka koowaad Xamse Cabdi Barre ayaa u socdaalay Kismaayo
سيوغا دا حالك جوبالان اي موقفكا وحالا فيلايا انو لسو اللابتا قوان لاميدا ميدكا مدحوين حسن شيخ لغسو ايو انو كلاي ما دا سياسيين تبيشيس ايحي اللي بانا دا متلا وقونا قنع يقيد سعود كان سياسيات اي وحكا بدالك دا السوركا احمد اب اي حمسي حدي اي مشروع عن اسكو وافقان وحي كسون تنان دونان تاريخ او قبا هوين مركي او قوه الرئيسي اي سامي قيب سيقودون كراستا او قصر رئيسة كمتلان اي قواميان الا ترترا كرسيقاس لونا قورا نظام مدحوينوها اوود اللي يحي كوحيان كونا مقعابين يحي حمسا ايا هوراي قد دودين كرسيقا وصل معنا او قفريين السقع بل ساي تاين دالك اللي قد بيها الكو جوغوا حاليس مركز التاقن قار هادنا مدحوين اي رجل وزاريس خلافا قدون كبارلمان كاي مدحوين حسن شيخا فيلا سوماليا وحددها الحوق لسيدو كلاكا قيشرتاين هبراعا وحكبت الكون نغضا ميدقى عن تاق لوغو عضاين ايو تاسو قدون كو كلاحا تشونا يهاد داين لانسي ايو سي مال مهسو وجهان لوغا رانا تيشادا ايدون ايسو هاي اشو قضب كان واكو ادق يهدن كا ادن مدومين لماريو صوبتا وحمنا هاقو بادن ايق قولها ايا ديدن ان هبراعا لغا ديقا ميدا قرسودية هاين هدي هبراعا لغو قولسين قعن تاق لغا ديقو وامي المر نغو تدالب كفيلا سوماليا وحلا يمسين وحكبت الكن قدوميها قولها شعبك إياه كوتشر امتحانك يوغوادك إياه كوتشان مستقبل كيسا السياسة ديتا أعلان مدوبي واكو أدكتا إن ندامك وحكا بدل كالدستوركا وغمي المريا سيدا ميسرن أو دمان الراعي شروع لدكسن برسوحا وأوودو اللي يهينو هول كاللي معنى نتيجقران أولا سيوغي هاي إساو كوب بلابا تكونا دماتا تاسو اللي أميسان يهيني سيسفوذو قشاقين كارين مسرحا السياسة ديه الصوماليا قدبادن حساسيقا انتا عن لقودقرين أو ميسانية دلقان سيحنا يا بارلمانكا كهر انت ان لادن اجندياش حساسيقا اي لغو كالارت الدوان يحي كوالاها شعبك وحالا فيلا يعين لهرقا اي ميسانية دا حكومة دو سوق قد بيسي او قارت مركي كوالا هال بليان او دولار وتدوعات مبغول كي باي تايد ديخش شايوها اي بحيان اسلا ميسانية دا حمناكا سنقولها ايا دوت كا قبا لكن وحالا ميسان يعين قدون كسود دا چين دونو ونا او قل يهين ان فريا دا وغو هر ايا لغو انسيحيو سيكار دان تالان كا كورم كا اي سنو دعين مركا لادا اجندها سياسة دا ميسانية دونا اي تاي waxa ugu ballaaran ee dhammaan dhinacyadu hadda isku waafaqsan yihiin madaxweyne xasan sheekh waxa uu dhawaan sheegay in yoolkiisa oo dhan uu isugu geyn doono si meel mar looga dhiga ajandihiisa siyaasadeed kaasoo la eegi doono sida uu golaha shacabka ama baarlamaanka 17aad meel mar uga noqdo toddobaadyada nagu soo wajahan dhawaan waxa uu ugu hanjabay xubnaha golihiisa wasiirada in la aadi doono 45 cisho oo ah dagaal siyaasadeed lagana doonayo inay meel mar ka dhigaan ajandayaasha dowladda haddii kale kuraasta ay bannayn doonaan moogtahay faras taxi in asbuuc walba ka sameyn kartid lacag 2,500 new offer haddii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 faras maylis ah haddii aad qaadato 15 trip waxaad helaysaa 1000 faras maylis ah ama haddii aad qaadato 30 trip waxaad helaysaa 2,000 faras maylis ah haddaba la soo deg abka faras haddii aad ku nooshahay America Europe Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC Zelle Sahal iyo M-Pesa balanteenu waa PC